waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baar Dheere ee gobolkan Gedo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka saraakiisha ciidamada qalabka sida mas-uuliyiinta maamulka degmadan Baar Dheere. Wafdigan isugu jiray guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan Gedo, kuwa gobolka Gedo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo maanta soo gaaray magaaladan Baar Dheere. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey magaalada iyagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolka Gedo ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka safarkan. Baar Dheere waxa uu xambaarsan yahay: salaan kadib mas-uuliyiin kusoo dhawaada degmada Baar Dheere, xaalkeed aad buu u fiican yahay, amnigeeda iyo horumarkeeda aad buu u sarreeyaa. Maanta dhan waxay u taagnaan dadka bulshada soo dhaweyntiinni, aad baad baan u faraxsanahay inaad noo timaadaan kusoo dhawaada degmadiinni. Salaan kadib annaga waxaan ku maqnay safar shaqo magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Safarkaas wuxuu nagu qaatay muddo bil iyo dhowr cisho ah. Haddana waxaan u imaanay dhammaan heer gobol iyo heer degmo, waa isula soconaa guddoomiyaasha degmooyinka dhammaantood, xildhibaano, sidii deegaanka nabadgelyadiisa lagu sugi lahaa, la isugu furi lahaa deegaanada gobolka Gedo, degmooyinka si ay isugu socdaan, iyo isku xirka bulshada iyo maxaan ku irahdaaye maamulada dhammaan ee gobolka Gedo. Waxaan leena marka dadkan soo dhowey aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Raggii intaan ku soo maray dowladnimada iyo dhibka iyo rafaadka, iyagana mahad gooni ah ayay mudan yihiin. Shacabka waxaa la yidhi biyo sacabahaada looga dhargaa, dowladda la sheegayo waa intanada meesha fadhido, waa isku duubni iyo kalsooni. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta wafdi ballaaran oo ka kooban gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda amniga ka socotaba aad nagu soo dhaweysaan, annaguna aan soo gaarno degmada Baar Dheere, innagoo ujeedadayadii safarka ay ka warbixiyeen mas-uuliyiintii igaga horreysay oo ay tahay waxa aan u soconno midayn iyo dib isu xorayn iyo isku duubni iyo tusaalayn in cagta la saaro waddada dowladnimo. Annagu safarkii shaqo aan u maqnayn caasimadda dalka Soomaaliya oo uu maanta nagu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusamaha guddoomiyaha gobolka oo nasiib u yeelatay Baar Dheere inaan kusoo horumarno, baan idinku nimid. Waxaan idiin warnay iyo aragtida iyo wixii aan idinla wadaagi doono bidin inaan kariib madashan madalka weyn ee bulshada ay ku dhan tahay baan idinla wadaagi doonaa haddu aleedmo. Dowladnimada waa qori isu dhiib iyo qori sagaad. Dowladnimada waa inteenan oo isu tagnay. Anaku Muqdishaan ka nimid sida la socotaanbo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaano baan ahayn iyo saraakiil kale. Waxaa u soconay gobolka Gedo inaan marno. Inta badan lama noolaan kara dowlad la'aan. Haddii la nool yahayna silca lagu nool yahay. sagaal iyo labaatankii sano burburka eedan soo marnay, sidii lagu noolaa waad dareemi kartaan. Dadka Soomaaliyeed dowlad baa ka dhacday, dagaalaa ka dhex dilaacay, beelaa loo dagaalay, gobol gobola loo dagaalay, jifijifa loo dagaalay. Waa Ilaahay mahadii ah. Maanta beelana loo dagaali maayo, gobol gobolna loo dagaali maayo, jifijifina loo dagaali maayo. Salaan kadib annaga warkayaga waa cad yahay. Saad ogtihiin waxaan aadnay safar shaqa Muqdisho. Waxaan u aadnay wax la qarinaya maahan, maadaama ay dhaceen nimankii hore oo annagana xukumay oo Jubbaland, Axmedi Maxamuudi ragga la mid ka ahaa, dowladda Soomaaliya ee federaalka inaan ku xirmanno. Saad ogtihiin badal dowlad la'aan ma shaqayn kara. Cabdisalaan Cabdi Xasan, Cabdisalaan Timacade, Som News, magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada dahab shiil,
haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.